Muddooyinkii ugu dambeeyay tan iyo 2018-kii kadib isbedelkii ka dhacay waddanka Ethiopia waxaa jiray waxyaabo badan oo dadku ay isweydiinayaan sababaha ay u dhaceen. Inkasta oo arrimahaasi ay midba meel leedahay, laakiin waxaa asal u ahaa isbedeladaasi ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Dad badan isbedeladii ka dhacay halkaasi in badan oo ka mid a lama aysan yaabin, laakiin waxaa jira kuwo la yaab badan ku dhaliya dadka ilaa iyo haddana aan laga garanaynin ama la garanaynin danta laga leeyahay. Mid ka mid a qodobadaas ayaan eegi doonaa waa qodobka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dib ugu cusboonaysiiyey ciidamada badda ee waddanka Ethiopia. Ethiopia marka la fiiriyo ma laha wax bad ah, sanadihii lasoo dhaafayna waxay ku hawlanaayeen tan iyo 2018 wixii ka dambeeyey diyaarinta ciidamo badeed, waxayna warar ku sheegayaan inay ujeedooyin kala duwan leeyihiin. Tan iyo horaantii 1990-kii ama 1990-meeyadii Ethiopia ma lahayn wax ciidamo badeed ah oo dhan kastaba ha noqotee shaqeeya, inkasta oo waddanka ay horay u lahaan jiray ciidamo badeed oo tiro badan oo awood badan. Isla markii uu Abiy Axmed noqday ra-iisul wasaaraha Ethiopia 2018-kii waxaa howlihii ugu horreeyey ee uu gudagalay ka mid ahaa in uu dib u howlgeliyo oo ka shaqaysiiyo ciidamadii badda. Waxaa kaleto Abiy Axmed uu tallaabooyinkii u qaaday ka mid ahayd xiriir inuu la yeesho waddamada geeska ee ku hareereysan oo intooda badan ay bada leeyihiin. Waxaa aada loo xasuustaa xiriirkii muddada badan la hadal hayay ee Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia oo ilaa iyo hadda aan wax badan lagu ogeyn heshiiskii ay 2018-kii dhinacyadani gaareen. Wakaaladda wararka ee Faana waa mid ka mid a wakaaladaha waddanka Ethiopia. Dadka iskale waxay sheegeen inay madax bannaan yihiin, laakiin waxay ku hadashaa afka dowladda. Ethiopia waxa ay arrintani u samaynaysaa iyada oo soo xiganaysa Abiy Axmed hadalkiisii oo sheegay in dib u habaynta milatariga ay tahay in lala jaanqaadsiiyo dunida isbeddelka degdega samaynaysa, sidoo kaletana ku tallaabsanaysa horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda, si ay xukuumadda Addis Ababa dib ugu howlgeliso ciidamadeedaasi badda. Waxa ay u baahan tahay dalal ka caawiya dhinaca helitaanka badda oo ku yaalla gobolka Geeska Afrika, sida uu sheegay bogga dhinaca online-ka ah ee faaqida arrimaha ciidamada iyo agoodahooda ee la yidhaahdo Naval Post. Waxa uu ka faalooda inta badan arrimaha awoodaha ciidamada iyo waddamada. Sida xogtan lagu helay, waxa ay wararku sheegayaan in Addis Ababa ay dib u dhisayso awooddeeda ciidan ee dhinaca badda, waxaana soo shacbaxay kadib markii Abiy Axmed uu kulan la yeeshay Emmanuel Macron oo Faransiiska madaxweyne ka ahaa, in uu kala heshiiyey amaba uu noqday dalka qaaday damaanadda ah in Ethiopia ay ciidamo badeed yeelato una caawiyo tababar u siiyo. 2019-kii ayaa ahayd Ethiopia iyo Faransiisku marka ay kala seexdeen heshiiskii ugu horreeyey ee ku saabsanaa wada shaqaynta dhismaha ciidamada. Waxay u muuqataa in Faransiisku uu yahay dalka waddanka ku yaalla bariga Afrika garabka ka siinaya tababaridda iyo weliba qalabaynta ciidamada badda. Aan garanno inay Ethiopia ciidamo dhisayso, waa waxaan ujeedno, waa la isweydiinayaa meesha loo wado, waxaa la isweydiinayaa cidda garab ka siinaysa. Waxaa loo sheegay inay cidda ugu horreysa Faransiiska tahay, laakiin haddana sidaasoo ay tahay, halkee loo wadaa ciidamadan? Ma Saylac oo maalmahan la hadalhayaa loo wadaa? Ma dekedaha kale Soomaaliyeed baa lagu wadaa? Ma Eritrea maadaama heshiiyeen dekedaha ay leedahay ee ay horey wada lahaan jireen lagu wadaa? Ma Jabuuti oo horey heshiis uga dhaxan jiray oo baabuurtii iyo maraakiibtii ee waddanka Ethiopia qaatay kadib markay lacagtii lagu lahaa iska bixin waayeen baa loo wadaa? Isweydiimo badan ayaa jiray. Ethiopia waxaa la aaminsan yahay in ay isku dayeyso sidii ay saameyn dhanka awoodda ah ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee badda cas, ayna la wareegto ilaalinta amniga marinada badda ee ay isticmaalaan maraakiibta ganacsiga ee waddanka Ethiopia. Inta badan maraakiibta
badeecooyinka u wada Ethiopia waxay adeegsadaan badacas ama gacanka cadmeed labada mid ayay inta badan mara. Arintani waxay ku soo aaday xilli gobolka ay ka jireen dhaqdhaqaaqyada xoogga badan ee burcadbadeed, walow ay howlgalladooda hoos u dhaceen wixii ka dambeeyey markii ciidamo caalami ah lasoo dhoobay biyaha badweynta Hindi. Wixii ka horreeyey 1900-iyo-sagaashameeyadii Ethiopia ma ahayn waddan badla'aan ah, ciidamadeeda badduna si buuxda ayay u shaqayn jireen. Wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Ethiopia sanadkii 1991-dii Ethiopia waxa ay weysay xeebteedii oo ay ku jirtay dekedda muhiimka ahayd ee qasab, taas oo waddanka ka dhigtay mid aan bad lahayn kadib markii ay Eritrea ku dhawaaqday madax bannaani ay kaga madax bannaanayso Ethiopia inteedii kale. Arrintan ayaa waxay Ethiopia ku khasabtay inay howlgallada ciidamadeeda badda u wareejiso saldhig ku yaalla waddanka Yemen, balse dhowr sano kadib 1993-dii dowladda Yemen waxa ay dalkeeda ka soo ceyrisay maraakiibtii ciidamada badda ee Ethiopia. Sidaasi awgeedna Addis Ababa waxa ay go'aansatay in ay u wareejiso dhinaca dalka Djibouti oo ay la gashay heshiis ay kira ku bixinayso. Hase yeeshee 1996-dii oo xilligii ay Yemen soo ceyrisay 3 sano uun kadib, Ethiopia waxa ay ku guuldareysatay bixinta lacagihii kirada ahaa ee lagu heshiiyey. Taasi waxa ay keentay in Djibouti ay la wareegto maraakiibta ciidamada badda Ethiopia ee xilligaasi ku harsanaa halkaasi, sida uu qoray Naval Post. Hadda kadib marka la fiiriyo soo noolaynta ciidanka badda Ethiopia, waxay saldhig kaleeto ay u noqonaysaa ama ay noqonaysaa mid keenta isweydiimo aad u fara badan. Ma dhinaca Eritrea ayaa loo wadaa. Eritrea iyo Djibouti oo ah kuwa ugu weyn ee la filan karo in ciidamadan loo wado, Kenya oo muuqata ama u muuqata in ay xogaa ka fogtaa kolkii la barbar dhigo wadamadaasi kaleeto, Soomaaliya deris ayaa iyadana dhanka kale kala tahay, waana mid dhici kara inay kula midood. Suudaan inkastoo xiriirkoodu uusan wanaagsanayn waxay ka mid tahay wadamada dekedaha leh ee ay la heshiin karto. Warar muddooyinka u dambeeyeyba aada loo hadalhayo oo warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada iyo dad badani ay ka hadlayeen baa waxay ahayd in dekedda Sayla ee Somaliland ay doonayso Ethiopia inay qabsato. Mararka qaar xoog bay ku qabsan doontaa balala, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud waxa uu mar la hadlay BBC-da uu sheegay inay wararkaasi waxba kama jiraan yihiin, waa arrin aan sal iyo raad lahayn, nin wariyaana ka timid markii ugu horreysay meel uu ka keenayna anagu ma ogin, ayuu yiri. Dr. Abiy Axmed markii uu xukunka qabsaday waxa uu ku dadaalay in uu xulufo la sameysto dhammaan dalalka deriska la'ah, inkasta oo uu fiican yahay xiriirka xilligan ka dhexeeya xukuumadda Addis Ababa iyo Asmara, waxaa la aaminsan yahay in uusan gaari karin ilaa heer ay Ethiopia mar kaleeto ku tallaabsato in ay ku tiirsanaato dekedda casab iyo sidoo kaleeto dekedda kaleete ee Musawa ee dalka Eritrea. Waxaa kaleeto oo laga cabsi qabaa in dhismaha ciidamada badda ee Ethiopia uu khatar ku noqon karo Eritrea ama ay halis iyaduba u arki karto. Diblomaasi hore uga tirsanaan jiray siyaasadda waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda iyo walaaca siyaasadeed ee dhinaca amni ee dhul ahaaneed ay sabab u noqon karto dhismaha ciidanka badda. Xuquuqda ay Ethiopia u leedahay in ay isticmaasho biyaha caalamiga waa mid u baahan in ay yeeshaan saldhig badeed, ayuu yiri diblomaasiga. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland iyo Djibouti ay keli ay yihiin meelaha ugu habboon ee ay Ethiopia ku yeelan karto saldhig ay isticmaalaan ciidamadeeda badda. Waxaase xusid mudan in Djibouti ay saldhigyo noocaasi oo kaleeta ku leeyihiin waddamo kaleeto oo caalami ah oo badan waddanka Mareykanka ka mid yahay, waddanka Shiinuhu ka mid yahay, waddamo kala duwan ayaa dekeda kula. Marka suurtagalnimada arrintaasna waa la isweydiinayaa. Tan iyo kulanti dambe.
ما بهذا دوني دودين لنا بتقليل.